haddeertan waxaan dhowreynaa waxa uu sheego. Ugu dambayntiina, xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmi doono ra'iisul wasaarihii Lubnaan ee Iscaasile Saacad Xariiri duhurnimada maalinta Sabtida ee Britaa. Mr. Xariiri ayaa waxaa la soo warinayaa inuu isku diyaarinayo inuu ka tago waddanka Sacuudi Carabiya, taas oo ay ka dhalatay mashaakil siyaasadeed ee Lubnaan ka taagan 2 toddobaad ka hor markii uu ku dhawaaqay iscaasiladiisa. Hogaamiyaasha Lubnaan ayaa waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in Sacuudigu uu diidan yahay rabitaankiisa, inkastoo Mr. Xariiri uu diiday eedeymahaasi marar badan. Warkii oo intaas ku eeg, aan dib ugu celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Adan Saalimiin, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London, markaana waxaan u galaynaa barnaamijkeeni Jimcaha. Waa tahay waa dalka Zimbabwe oo galabtii dooda Jimcuhu ay ku saabsan tahay ee 15-kii bishan. Waa darrad arbacadii ayay ahayd markii militariga xukunka qabsaday madaxweyne Robert Mugabe ay xabsi guri dhigeen. Ciidamadu waxay sheegeen inaysan inqilaab wadin ee ay u danaynayaan ee waxay ugu yeereen ay u dan leeyihiin dambiilyaal ku hareeraysan madaxweynaha iyo in ay madaxweynaha kula jiraan waanwaan wixii ka soo baxaan ay dadka la wadaagi doonaan. Haddaba sidii war looga sugayay natiijadii waanwaantaasi socotay waxaa xigay maanta gelinkii hore. Madaxweyne Mugabe oo socday inuu tegay jaamacad ku taalla caasimadda Haraare waxa uu kaga qayb galay xaflad arday ay kaga qalin jabinayeen jaamacadda. Waxaa loo dhigay isagoo taagtaagsanaya ruugii casaa. Markii uu soo galayna goobtii xafladda sacab iyo mashxarad ayaa lagu soo dhaweeyey, heestii calankana waa la qaaday. Waxaase xafladda ka maqnaa wasiirkii tacliinta sare oo hadii jeer xafladahan oo kale madaxweynaha soo dhaweyn jiray oo lagu wado inuu ka mid yahay mas-uuliyiin fara badan oo garabkii Mugabe ahaa oo sarsare oo aan la sheegin halka weli ay jiraan. Xaaladda waddanka Zimbabwe lama saadaalin karo, waxaase dadka darsaa arrimaha waddankaasi ay qabaan xaal inuusan sidiisii hore ku socon karin. Wararka qaarna waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu doonayo si sharaf leh inuu xilka uga dego. Sidaas sharafta leh iyo yoolkii lagu gaari lahaa waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato. Haddaba dhowr arrimood oo loo aaneynayo cudurkan Zimbabwe ayaanu eegaynaa, sida dhaqaalaha waddanka, Mugabe la fahantiisa, qof ahaantiisa, taagta iyo tabarta mucaaradka waddanka ay ku leeyihiin, iyo hogaamiye cusub haddii uu yimaado bal waxaa isbedeli kara, iyo haddii Robert Mugabe uu sii joogana sida xaal sii noqon karo, iyo warar kale. Khubarada maanta iyo martida noo ah waa Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid, aqoonyahan siyaasadda ka faallooda magaalada Nairobi studiyaha BBC da ayuu fadhiyaa. Studiyaha Londonna waxaa ila fadhiya Dr. Axmed Cali Khayre oo ah cilmi baare qawaaniinta caalamiga ah oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Khadka Maraykankana waxaa noogu jira Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoonyahan inta badan aad baqashaan oo barnaamijyadeyda aanu kaga wareysano. Waa tahay khiyaarta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waqtiga iyo sharafta aad na siiseen, iyo sida aad waqtigeena qaaliga ah noogu ogolaateen barnaamijkeena aad nagala qayb gashaan. Dhegeystayaashana waxaan filayaa iyaguna inay kaga qayb geli doonaan codadkoodii iyo Facebook araadi ay ku soo dhiiban jireen. Waa tahay marka ugu horeysa ee wararkii ugu dambeeyey wataad ku maqlayseen caalamka in xaaladda waddanka Zimbabwe weli ay sideedii tahay, laakiin madaxweynaha maanta meel fagaara markii ugu horreysay lagu arkay iyada oo ciidamaduna ay xukunka la wareegeen, waanwaan ayaa socota waddamada dariska ka qaybgalaya, meelo kala duwan ayaa dadkuna ay ra'yigooda ka dhiibanayaan. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan jeclaan lahaa bal akhyaarta in aan ku bilaabo bal marka ugu horreysa xaaladda guud ee waddanka Zimbabwe. Ustaad Bursaliid, Nairobi. Axmed, aad u mahadsan tahay. Asxaabta kalena waa salaam ee khayre iyo Professor Samatar. Bismillah. Waxa cajiib ah waxa meesha ka dhacay, waana ilaa ay haddeer la fahmi karin inuu yahay afgembi militarigu sida ay diidan yihiin, laakiin waxa cad in isbeddel siyaasadeed oo ay militarigu howlwadeen ka yihiin uu meesha ka dhacay. Waxaan aad ula dhacsanahay heerka xadaaradda ee hoggaanka Zimbabwe, hadday ahaan lahayd militarigoodii, hadday ahaan lahayd madaxweynihii guriga lagu xiray ilaa arbacadii, oo aan saaki khudbaddii qalinjabinta furitaankii uu ka sameynay aan wax innaba hal ekaatee dareena laga arkin inuu xataa cadaadi saaran yahay, iyo xataa kaftanna ha noqotay inaanu sheegin in aanay taladii gacanta ugu jirin, sida militarigu ay weli roogii casaa ugu dhigayaan. Weli afkooda markaad fiiris ay leeyihiin madaxweynihii jamhuuriyadda Zimbabwe aad moodid inuu yahay bisayl aan horey loogu arag qaaradda qeybaheeda kala duwan. Marka afgembi lama dhihi karo, isbeddel siyaasadeed militariga ay hogaaminayaan meesha uu ka dhacay. Marka
in indhaha aad loogu hayaad mooda inuu casuumayo casharo badanna qaaradda iyo banaankeedaba in laga baran karo. Maxaa marka lagu fasiri karaa in sidaas loo weyneeyo madaxweynihii waddanka oo la ogyahay da'diisa, khibraddiisa, rugcadda, halgamaa, magacyo badan waddanka looga yaqaano, maxaa lagu fasiri karaa militarigu sidan ay ula dhaqmayaan? Walow dhaqan uu yahay soo jireena oo Afrika ay si gaara ugu adag tahay, dhinaca kale dhaqanka reer Zimbabwe waxaa la dhihi karaa waa mid xurmo badan u haya dadka waayeelka ah, mar walba qof walba uu ka fogaanayo in 93 jir odaya ay si aan wanaagsanayn ula tacaamulaan. Waxaad moodaa militarigu inay ka fakareen laba arrimood oo kale, waa mid oo ah xiriirkooda caalamka inaanu halaabin oo aanay ugu yeerin Afgembi si midowga Afrika iyo qaramada midoobay iyo guud ahaan xiriirka dalalka kale kala dhexeeya ama dariska urgoboleedka sadex ha noqdo ama daldal ha noqdo inuu wanaagsanaado inta ay uga baxayaan waxa ay rabaan inay ku dhammeeyaan isbeddelkan siyaasadeed ay keeneen. Arrinta kale iyadana aadka muhiimku ah ee militariga reer Zimbabwe ay dal ahaan uga fakarayaan waxa weeyaan in haddii Afgembi la yiraahdo laga yaabo in dhexdooda xataa khilaaf ka yimaado, hay-adaha amniga kale ee ka baxsan militariga in khilaaf ka yimaado, taageerayaasha Mugabe oo aad u ballaaran ama xisbiga ZANU PF ha noqdo ama shacabweynaha reer Zimbabwe ha noqdaan oo dadkii hore iyo dhalinta cusubba aysan rabin in dalka Zimbabwe oo horeba dhaqaale darro ula taag darnaa inaan culays kale oo siyaasadeed oo ayagu gacantooda ay ku keenaan. Waxay rabaan marka in isbeddelka ay hogaaminayaan uu noqdo mid si qurux badan uga baxa hoggaankii hore Robert Mugabe, kadibna loogu baxo cid kasta oo la rabaa, mise ku meel gaar in loogu dhiibo ama in doorashooyin loo baxo ay uga baxaan. Waxaa muuqata inaanay ayagu rabin naf ahaantooda sidii lagu yaqaanay ciidamada inay qabsadaan, sidaasna ay tirada dalka ula wareegaan. Bursalid aad baa u mahadsantahay Dr. Khayre. Waa u jeedaa waddamadii dariska haddii urur goboleedka ay ahaan lahayd African Union-ka durba horena xeerar iyo qawaaniin waa u jireen, waa u yaaleen qolyahan militariga hadda qabsadana waxaad moodaa inay taxadarayaan. Marka maxaa Dr. Bursalid inta uu sheegay aad ku dari lahayd? Sida uu sheegay waaye, aniga waxaan isleeyahay taxadarka ay ka muujinayaan in ay falkan ku magacaabaan Afgembi in ay tahay cabsi ay ka qabaan falcelinta ka imaan karta midowga Afrika oo siyaasad adag uga taalo arrinkan Afgembiga. Hadda ka hor waqtigii hore oo dagaalkii qaboobaa, inta badan dowladaha waxay isku bedeli jireen qaarada Afrika Afgembi oo macnaha waxaa la yiraahdaa 1961-1978 Afgembi ayaa hirgashay inta ama dhicisowday ama la isku dayeyna ilaa 200 gaarayaan. Macnaha markii dambe oo dagaalkii qaboobay laga soo noqday oo la arkay in nidaamka socoreen ayaa midowga Afrika oo hadda ururkan oo EU-da ka horreeyay oo midab ururkii ka horreeyay oo EU-da ayaa wuxuu soo saaray nidaam oo Lome Declaration ay u yaqaanaan oo ah in nidaam aan dastuurka waafaqsanayn haddii dowladda lagu bedelo inaan la aqbali karin. Arrinkii marka waa la sii sharaxay oo afar ayaa loo qeybiyey. Tusaale ahaan waxaa la yidhi Afgembiga markuu mid military yahay faragelin calooshood u shaqaystayaal markii tahay. Tan tusaale waxaa loogu soo qaadan karaa markii Equatorial Guinea ay nimankii caloosh shaqaystayaasha ahaa uu hogaaminayay wiilkii ay dhashay ra'iisarihii dalkan oo Margaret Thatcher ay dhashay, markuu isku dayeen inay Equatorial Guinea afduubaan oo ay qabsadaan oo lagu xiray dalka Zimbabwe. Macna kan saddexaadna oo ay sheegeen in loo aqoonsanayo nidaam aan dastuurku waafaqsanayn oo dowladda lagu bedeli karin ay tahay qabsashada awoodda markii ciidamadii qaar ka gadooday ama jabhad ay qabsato, iyo tan afraad oo ah dowladda awoodda haysata oo diida inay xukunka wareejiso markii doorashada looga adkaado. Mid shanaad ayaa jirta oo heshiis Addis Ababa Charter yiraahdaan uu ku daray, laakiin maadaama heshiiskaas uusan weli dhaqan gelin aan sharci ahayn, kaasoo ah in haddii dowladdu ay beddesho dastuurka si ay awoodda u sii haysato, taasoo kale marka nidaamkaas iyagoo fiirinaya oo awooddii haddii ay tusaale ahaan ku macneeyaan Afgembi laga yaabo falcelinta ka imaanaysa midowga Afrika iyo wadamada dariska. Hadda dowladda South Africa madaxweynaha Zuma warbixin uu soo saaray, qoraal uu soo saaray, wuxuu ku sheegay in aan la aqbali karin in dowladda lagu bedelo qaab aan dastuurku waafaqsanayn, unconstitutional change of government. Macnaheedu marka waxay tahay nidaam ayaa ka yaala
oo taas iyo laga yaab inay ka cabsanaay mid kalena waxay tahay oo isleeyihiin in hada afganbi ku tilmaantaan in gudhihi dalka in dhibaato ka timaado tusaale ahaan waxaan ognahay nidaamkan waxa keenay isqabsasho ka dhex jiray xisbigan Zanu BF yiraahdan oo tusaale ahaan qayb ka tirsan way taageereen isbeddelkan qayb kale oo G40 yiraahdan oo islaanta madaxweynaha ay taageeran way ka soo horjeedeen gruubka marka la beegsaday oo la xirxiray oo la leeyahay dambiilayaashan taageer waa gruubkaas waa hadda marka madaxweynaha kaligiis ayaa jooga ayagoo marka ilaashanahay inay nidaamkii dastuurka waafajiyaan oo aan loo arkin ay asagii wadwadaan marka asaga marka joogitaankiisa wuxuu siinayaa xalalnimo legitimacy in nidaamku joogeyo meeshaynaa aad iyo aad baad mahadsantahay khayr professor Samantar aan xushmadii qadarin mugaabe ayu hayaan ciidamada oo la isla ogyahay la ragis inay hoggaaminayaan miya ma saxeelad kala jirta walaal ibraahin iyo khaliif ayaa khayr arintaa dhameeyay may maqlasan walaal ha khayr iyo bursaliid ha bursaliid ha ibraahin bursaliid tama waxa weeye midka quraan ku daraya faahfaahintooda wanaagsan waxa weeye haddii laga baqanayo inuu afganbi ku sheegtaan oo South Africa iyo Sadiq qoloyinkan la ilaahay ku hareereysan dawladda ku hareereysan laga baqanayo inay xakameeyaan waa suuragal inay taasi jirto laakiin waxa ka weyn markay masalan Mugabe uu galay Congo DRC da uu galay 12 sanadood horteed meesha xoog lagu boobayay South Africa iyo qoloyinkan kale waxa laali waxay ka yidhaahdeen ma jiro marka waxa ku tusaysaa waxa meesha ka socda waxa weeyaan qoys siyaasadeed oo hoosta iskaga wada xidhan oo ku isku diiday madaxda cusub ee la doonayo in meesha loo sameeyo oo qura in wax kale isku diidaneen marka sida uu sheegay walaalkay khayr waxa weeye gabadhan madaxweynaha uu qabo ee ahaan jirtay xukaynta uu ahaan jirtay karaaniga uu ahaan jirtay dardarta cusub la soo baxday inay meeshii dadka ka saarto kusoo halgamay weeyaan waxa la isku haystaa wax kaloo weyn oo nidaam oo weyn oo dimuqraadiyad iyo la isku haystaa hadday dimuqraadiyad tahay u malayn maayo Mugabe inuu meesha sii joogi lahaaye labadii doorasho horeba waa lagaga badin kari lahaa hadday afrikaanka kale ku hareereysan dimuqraadiyad ka fikirayaana waagaasay joojin kari lahaayeen marka waxa weeyaan qoys siyaasadeed oo gugahoog iyo xurfad ka dhacday oo gabadh aan soo dagaalka ka soo qayb gelin oon soo halgamin hay doontay kuwii soo halgamay ee laakiinse dictatorshipkan imika kaliska ka jira waddanka ka soo dhex baxday doonaysa in iyadu kalidii talaso waxa la isku hayaa waxa taas waaye walaal Ibraahim iyo Khalif Fursaliid iyo Khalifna Abu Mureyn ka dhawaajiyeen ee ah in ninkii madaxweynaha la sharfayo ama la iska wadwato waxa weeyaan arintaas ayay ka tarjumaysaa walaal laakiin haddaan dib ugu noqono waxoogaa waddanka gudihiisa ninkan Mugabe mawaagii hore mise imika 12 sanadood ilaa 29 ilaa 95 sanadood ee ugu horeeyay madaxweynaha wax weyn ayay waddanka ka qabtaan oo ilaa 10 jeer ayaan waddanka ku noqday sidii gobolnimada ay u heleen bawla waxa weeye waagii hore 6,000 oo qof oo cad oo beeraley ah ayaa dhulka khayraadka ee beeraha oo dhan lahaa intooda badan afrikaankuna meelo yar yar oo foolsun oo ciidii ka xumaatay oo dooxyadii jajabeen ayaa lagu hayn jiray muddadii ugu horreysay 81 ilaa 2000 waxay sameeyeen 204,000 oo qoys oo afrikaana inay dhulkii dejiyaan waxay taasi keentay in beerihii hoos u dhacaan markii hore laakiin seemika taraasad sharciyan xeeyay oo laga soo sameeyay waddanka dhowaan waxay soo tusaa beerihii inay dib soo noqonayaan marka waxa la isku haystaa dhinacna waa nin wanaagsan buu ahaa tacliintii buu kor u qaaday tamartii buu kor u qaaday laakiin se 12 sanadood ugu dambeeyay marka ka soo bilowday ilaa 1997 meelo gaasi intii ka dambeysay boob ayaa lagu bilaabay waddanka waddanka waxa ka soo baxo kale waxa weeyaan diamond kooxu waxay ka helaan $2 billion bay ka helaan marka waxa weeye tuugo xoog leh ayaa meesha qabsatay ciidanku wuxuu diidayaa markaas gabadh aan ka soo qayb gelin dagaalkoogii oon xulafa waxay sameynayaan kula ahayn inay ka soo dhex baxdo oo intooda badan ka takhaluso oo iyagoo waliba madaxweynihii iyo xaaskiisii iyo ku daba dhuumanaya inay si khaldan uga faa'iideystaan
marka qoloyinka ciidanku day waxay og yihiin inay la mid yihiin Mugabe wuxuu soo maray bay soo mareen marka isaga xushmada loo haya waa taas laakiin si qadarin loo haya inuu maamulka ku wareejiyo gabadhan oo qabo ayaa la iskaga hor yimiday ninkii madaxweyne ku xigeenka ahaa oo la soo dagaalamay oo ciidanka u soo saray u sareen jiray oo gobnimadoonka Zimbabwe heerka uu ka soo qaatay Mugabe heer lamida ka soo qaatay inay dibadda dhigtaba laga xanaaqay laakiin hadii xushmad iyo military laga baqanayo iyo in dadku islaayaan Mugabe wuxuu ka baqan lahaa sidii uu galay Robert Onkomo oo ahaa ninkii helinayay isaga markii dowladnimada la qaadanayay oo ka yimid magaalada Bulawayo ee gobolka Indabeliland ee heer galbeedka ah waati halka xasuuq farabadan ka dhacay kumaan kum qof lagu dilay ee ciidanka Mugabe ay ku dileen marka waxa weeyaan qoys siyaasadeed oo xurgufiye ka gudaho ka dhacdo laakiin se ku heshiisa inay wadanka khayraadkiisa gaar ahaan macdanta iyo wixii ka soo baxa iyo ku hantideeda yeeshaan walaal marka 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 la yiraahdo marka arintan saldhig waxa uu noqon kara ama ubucdeedu ay tahay waa un xisbigii talada hayay labadiisa garab laakiin waxyaabahan sida aad sheegtay 12 sano la soo dhaafay waxba isa soo biirsanayay haba ugu weynaato arinta dhaqaalaha Zimbabwe aan qalalaasa dhaqaale gashaa waa ka baxdaa mid kale haddana gashaa maciishadii iyo wixii oo dhan dad badan bay maaragtay ka caraysisay oo musuqmaasuqa iyo waxyaabaha dhacaya iyo hantida iyo barwaaqada wadanka taal iyo gaajada iyo halgankii la soo galay iyo dadku marka siyaabo badan bay uga warabayeen marka dhinacaas dhaqaalaha haddii aanu fiirino ka waran iyada saameynta ay ku yeelan karto waxaana sidii u soo socdeen halkan inay yimaadaan hadda walaal markii ugu horreysay Cabdinuurow wadanka tegay waxay ahayd intaan South Africa Mandela intaan la soo siiday maan tegay Zimbabwe waxyaabahan sameyn jiray waaga ilaa maantana han sameeyo waxa ka mid ah inaan tukaanada iyo makhaasiinta wax lagu iibiyo intaan galo han eego waxyaabaha lagu gadayo meesha lagu sameeyo waaga ugu horreysay sida 1980-yadii galaashiisa ama 1980-yada awrkeegi markan magaasiinta gala ama meelaha cuntada lagu iibiyo ama meelaha dharka lagu iibiyo ama meelaha warshadaha waxay sameeyaan lagu iibiyo boqolkiiba ilaa 95 ayaa waxa meesha yeela Zimbabwe lagu sameyn jiray markii ugu dambeysay ahayd 2 sanadood horteed oo wadankoo dhan gaari ku wareegay waxay muuqatay boqolkiiba haddaad 2 ama 3 ka heshid waxa meesha yeela in wadanka gudihiisa lagu sameeyo marka wax soo saarkii gaar ahaan wixii warshadiyo ku shaqo lahaa dhulka ayay galeen laakiin se maalmo dhawaydoon tagay markan eegay meelayowga cuntada lagu iibiyo waxaad moodaysaa Zimbabwe dii hore cuntadii inay dib soo noqonayo oo dadkii 2000 sanadkii 2000 dhulka loo qaybiyay 2045 kunan ka hadlayay ayaad moodaysaa kobocoogii inuu dulba soo baxayo laakiin waxyaabaha dhacaya waxa weeyaan markii aan tagnay meeshaasi waxa ku muuqanaysa walaal in la kala go'ay dad dad waxoogaaya oo dawladda ku xidhan oo xaaskiisa iyo isaga iyo militariga iyo dhammaantood ku xidhan oo dee barwaaqo gaaray oo gaar ahaan amuurahan ah macdanaha diamondska iyo dahabka iyo gabariga wadanka laga qodo hantideedii yeeshay iyo dadkii faraha badnaa oo runtii jiifa intooda badan laakiin waxaan qabaa dadkan reer Zimbabwe waxa weeyaan dadka ugu aqoon badan Afrika ayaa lagu tilmaamay ka waran iyada dhaqaalahaas xoogaa liicay iyo waxyaabahaas aad weyday sanooyinkan dambe saameyn ku yeelan kartaa marka cadaankii dhaqaalihii iyo hantidii faraha badnaad uu haystay lala wadaagay oo markaas la leeyahay cadaankii wadanka waaba laga eryayba waxa weeye walaal haddaad eegtid taariikhda wadanka markii cadaanku dhulka qabsadeen ay boobeen ee dhulka xoog loo qaatay 1920-kii ilaa 1930-kii ay boobeen waxay ku qaadatay beerihii dadkii dhulka ay ka boobeen in beero laga sameeyo oo dabadeedna la waaweyneeyo 30 sanadood ayay ku qaadatay inay wax soo saarkoodu kor u kacaan imika kuwii 80-yada wax la siiyay masaakiinta ahaa ee yaryaraa waxay ku qaadatay muddo 5 sanadooda inay keenaan galleyda wadanka ka soo baxda cuntada ugu weyna dadku cunaana inay 40% soo saaraan iyo koo yar oo haysan farsamo badan kuwii 2000 dhulka badan loo qaybiyay cadaanka laga qaaday siday cadaanku u boobeen ayaa iyakana looga qaaday wax dambiye maah reer galbeedka ayaa markaa qaylada badinaya
ما ايجيان سيدي هاي كوهلان روكان مركي هو راح اقدر عضام كي واحد ايجيان وسيدي خير دتك مدوبي هاي ولا صار نقدر روكان يقوم بيلين واحد اقدر مركي هو قبلني ماذا لدوني ينا مقارنة لندن اللي سويه مثل لانكستر هاوس هالشيء كوه هاي انجليز كا iyo mareekanku inay bixiyaan kharashka ku baxaya in beeraha cadaanka laga iibsado si loogu qaybiyo dadka madawga mareekanka iyo ingiriiskuna way ka baxeen heshiiska ay galeen marka way ku khasabtay zimbabwe inay dulkii la soo noqdaan waxaad moodaysaa labaqtii kun wixii ka dambeeyay dadkii faraha badnaa loo qaybiyay durba inay soo saariyeen marka tubaakada ama buuriga laga soo saaro waddankaas oo qiimihiisu fara badan yahay imika dadka madoobay inay soo saariyeen 160 marka way soo kobcasaa laakiinse waxay ahayd si ka nidaam badan sida in loo sameeyo oo adduunyada oo dhan way ka dhacday taiwan way ka dhacday brazil way ka dhacday in dhulka la qaybiyo dadka si wanaagsan loogu qaybiyo dadka loo qaybiyana waxaad moodaysay walaal in reer galbeedku ay ahaan kuwii tuugta ahaa ee dowladdunba intooda badan qaatay 180 inta badan waxa la siiyey dad masaakiin oo yar yar wala marka dhulka ayuu dhaqaaluhu markii hore galay laakiin wuu soo kobcayaa haddii marka dadka tacliinta faraha badan leh jaamacadaha ku jira farsamadooda ama beeraleyda ha noqoto ama mechanics ka noqoto ama engineeringka haddii dadka loo dhigo cashar wanaagsan iyo barnaamij wanaagsan oo waxan ka socdaa haysa taasi keento waxaan qabaa muddo 10 ilaa 17 Zimbabwe inay dhaqaalaha baarqab ku noqon doonto walaal wad Afrikada Koonfureed. Aad baa Dr. Professor Samantar u mahadsantaa. Dr. Mursaliid, lacagaha iyo sicir bararka iyo dhaqaalaha iyo waxyaabahan aan maqlayna ka waran iyagu saameyn intee la eg bay qalalaasahan ku yeelan karaan? Sida muuqata markaad fiirisid sida Professor Samantar ba hadda uu u kala saaray laba xilli baa loo kala qaadaa ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto arrin bulshada ha noqoto xilligii uu dalka Zimbabwe qaatay xorriyadda Mugabe madaxweynaha noqday ilaa horraantii bartamihii 90-meeyada iyo wixii ka dambeeyay marka wixii ka horeeyay dhaqaaluhu waliba 90-meeyada markuu soo bilowday dib ha u dhaco laakiin waliba iska roona marka 93-94-95 iyo hadda inta dhulka galay oo lacagtii reer Zimbabwe inta la isticmaali waayey dollar loo bedeshay dadkana marka heerka dhaqaalaha aad fiiris laftigooda laba loo kala qaadayaayo dadka elite-ka la yiraahdo ee talada dalka haya iyo dadka caadiga ah heer waxa la gaaray marka isku daygan afganbi aan dhaho isbeddelkan siyaasadeed military-ga ay wataan maadaama ay diideen afganbi loogu yeero inay laftigooda u kala baxeen xataa qaar ka mid ah askartii hore u soo dagaalantay laakiin dalka dibaddiisa ugu maqnayd inay ku fakar noqdeen qolyaha isku dayga afganbi sameeyey iyo shacabka kale ee caadiga ah marka dhaqaalaha wuxuu si toos ah dhaqaale darradu waxay si toos ah u saameysay qofka caadiga ah ee reer Zimbabwe laakiin waxaad moodaa in dowladda oo ay militarigu ku jiraan dadka la taaban kare xilalka muuqda dowladda ka ay wixii lamid inay weliba ku tahay sheeko iyo riyo in xataa Zimbabwe heer dhaqaale darro meeshaas ay marayso arrinta kale oo xiisaha leh waxaa weeyaan oo hadda aan dareemayo tuhun dhaaftay in military ay ku khasabtay sida saaxiibadayba ay sheegeen inay isku daygan sameeyaan in marwada madaxweynaha ay gaartay heer lala yaabo dukaameysigeeda safar kasta oo la sameeyo heer waxay gaartay meel kasta oo aado isticmaalka lacagta qalaad oo aan loo aabayeelin ama bangiga toos ha looga qaado ama xataa guriga ha iska taale heer xataa laga xishooday sida warar hoose ay sheegeen in la yiraahdo dalkay weli joogta militarigiina waxba kama qabanayaan ilaa shalay soo muuqatay in madaxweynaha isku guri la joogtay oo intii ka horreysay dhan oo laga xishoonay marka waxaad moodaa inay si toosa siyaasadda way soo wada biirsadeen si toosa labadoodana isugu xiran yihiin. Aad iyo aad baad umahadsantahay Dr. Mursaliid iyo Dr. Khayre iyo Professor Samantar halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London barnaamijka dooda jimcaha oo dalka Zimbabwe iyo arrimaha ka taagan aanu ku eegaynay waxaan noo soo socdaa bal Robert Mugabe la fahantiisa iyo qof ahaantiisa iyo wixii uu soo maray iyo meesha uu maanta taagan yahay oo aan doonayo in khubaradu aan dib ugu soo noqday markan bal aan dhageysano qaar ka mid a dhageystayaashu iyaguna codad fikradahooda kaga dhiibanaya isla mawduucan Robert Mugabe iyo Zimbabwe uu 70 sannadood xukumayay maantana uu cimri taagan yahay oo laga furfuri laayo oo lagu meersan yahay oo naftiisa aad isku jirto orta laga furfur waayo waa Afrika iyo caadadeed Gambia halkuu la maray iyo Jaamac Burkina Faso halkuu la maray Kamboore ninka la dhaawan kursiisa
halkuu burundi la maray kheer umar bongo iyagu dalka bongo iyagaaba iska yeesheen muskarni bay xukumayaan marka madaxda afrika ayay dhibaatadan haysataa barkood ma walaa oo deegaanaba doorasho ka dhacda oo south africa doorasho ka dhacda oo kenya doorasho ka dhacda marka waxa mushkilada badi inay isku qaateen madaxdii afrika inay dhibaatadan noocaas geystaan assalaamu calaykum waa maxamed axmed bulwaale oo jooga taleex askabigan military ee ka dhacay waddanka sidaabi waxaan u arkaa in uu waddankaasi lugaha la galay dadii burburka waxa aan ugu baaqayaa militarygu inay xaaladda sideedii hore ku soo celiyaan ee madaxweynaha talada muddada 63 sano ka badan soo hayeena inuu talada waddanka iska wareejiyo doorashada waddanku galo haddii kale waddanku wuxuu gelayaa xaalad burbur oo aan la mahadin sida wax lagu burburiyaa wadahay sida se lagu dhisaa waa adkaanaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ama sidii bibiso waa libaan ibraahim krama oo ka soo hadlaya south africa run ahaantii waxyaabaha ka socda ee waddanka aynu dariska nahanay ee zimbabwe aad ayaa isha iyo dhagahaba loogu hayaa oo waxyaabaha ka socdo la filayo inay kulli ka soo bixi doonaan waxyaabo nabada oo dan u ah dadka zimbabwe ka soo jeedo Zimbabwean farabadan oo aan ku arkay meesha aan joogo oo aan xatay hoos u wareystay wixii 190 ay leeyihiin waxyaabaha halka ka socda aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhamaan doonaan walow aabaheen Roberto Mugabe oo waddanka taladiisa muddo badan soo hayay haddana kameenaan arag bay leeyihiin waxyaabihii aan ka filanaynay oo waddanka ay ka sheeganayaan baahi farabadan laakiin anyway isku soo wada duubo waxyaabaha hadda meesha ka socda dhigta loo raadinaya halkaan dagaal socotaana waa BBC London barnaamijkuna waa dooda jimcaha oo galabtii khubarada ay ku eegayaan ee waddanka Zimbabwe militarigu xukunka uu la wareegay balse aanu afka ku kala qaadin inqilaab inuu yahay madaxweynaha dalka Robert Mugabe oo xabsi guri ay dhigeen maanta meel fagaara ayaa la arkay isagoo oo sidii sanad walba uu yeeli jiray waqtigan oo kale ka qayb galayay jaamacad ku taala magaalada Harare caasimadda ah xaflad arday ay ku qalin jabinayso shahaadooyinkii uu gudoonsiinayay Robert Mugabe waa 39 jir waxa uu ahaa ninkii waddanka xukumayay tan iyo 1980-kii markii waddankaasi uu xurriyadiisa qaatay xisbigiisa waxa ay sheegaan inay dadka u horseedeen baraare iyo xurriyad oo ay la dagaalameen in ay waddanka si dadban iyo si toos uga suuliyaan kapitalismka iyo isticmaalka iyo hantigoosigaba dhaqaalaha waddanku waa maqlayna sida haddii akhyaartu ay nooga warramayeen waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo bal Mugabe la fahantiisa kaalintii uu soo qaatay sida uu yahay taariikhda waddanka halka uu kaga jiro iyo maqaamkan maanta militariga xataa markay waddanka qabsadeen ay kari waayeen inay gurigiisa ku xayiraan oo xafladan maanta oo kale uu ka qayb galay astaanka la muujinayso waxaan jeclaan lahaa isaga qof ahaan iyo shakhsiyan professor Samatar oo aan filayo inuu taariikhdiisana akhriyay dhowr jeer noo sheegay waddanka inuu tagay inuu bal igu bilaabo walaal cabdi nuur horta waxa weeyaan Robert Mugabe markuu dhalinyarta ahaa macalin nimuu ku bilaabay shaqada gobolka bariga magaalada Matari la dhaho ee buuraleyda iyo beeraleyda ee imikana dahabkii laga helay ayuu gobolkaasu ka soo jeedaa markii uu macalinka ahaa uu arkay waxa waddanka gaaladii ku haysa cadaanka ahayd wuu ka hor yimiday xisbigan iyo ayay bilaabeen waa la xidhay waa la qabtay waa la xidhay intuu jeelka ku jiray muddada farabadnayd ahayd wuxuu qaataan umaleynaya 7 degree ayuu jaamacada ka qaatay marka horta waa nin aftahana weeyaan hadaad arkasid maag waagu dhalinyarta ahaa konton jirki iyo waxaas aada soomaalidu dhalinyar imika ku tilmaamaane waagu da'da yaraa markuu hadlayo waxa weeyaan qof af ingiriiska u dhashay wuuna ka fahmad badnaa wuuna ka erey curis badnaa marka waxa weeyaan xagga tacliinta waxa weeyaan heer wanaagsan oo faham wanaagsan oo ballaaran ayuu ku yeeshay laakiinse waxaa dhacda markay masalan Afrika wadamada intooda badan dadka gobonimada soo haga intooda badan kolkad ka reebtid qofkii looran jiray Mandela iyo Aadan Cabdulla Cusmaan iyo kuwii la caana maaliye aswaaysha ahaayo kama tagaan xukunka ilaahay ku duldhintaan ama laga qaado marka Robert Mugabe waxa weeyaan nin karti badan buu ahaa nin kani adag buu ahaa nin dagaalyahan oo gobonimada xoog ugu soo dagaalamay buu ahaa laakiinse markii uu islaantii xaaskiisii hore qabay oo iyadu ka timiday waddanka Ghana waxaad moodaysay waxoogaa xakamaha inay u haysay oo imiyirka u haysay
gabadhan cusub markay timid oo islaantii hore dhimatayna inay la fakhatay isagii isagiiba ka badisay marka waxa weeyaan nin markuu doodayo dood adag keen kara fahamkiisu aad wanaagsan yahay laakiinse wuxuu ka go'ay dadkii waddanka xaaladooda ma ogaa kuwa ku hareereysan ayaa ka gooyay la tahay markaas taasina had iyo jeer waxay keentaa madaxdu inay saxraamaan oo dumarkooga u ogolaadaan waxay doonayaan inay sameeyaan iyakuna ay ku takrifalaan ayay u egtahay waddanka ka tagi lahaa hadduu waddanka ka tagi lahaa 1995 hadduu ka tagi lahaa maanta waxaan qabaa Afrika iyo South Africa iyo Koonfurta Afrikaba inuu halyay weyn oo Mandela la tartamo loo haysan lahaa walaal waa tahay aad baad maadsan tahay waxa wararku ay u badan yihiin xisadaan oo dhan xisbiga gudihiisa ka Zanu BF inay ka dhalatay markii madaxweyne ku xigeenkii la eriyay oo gabadha loo diyaariyay shirka soo socda ee xisbiga xaaska madaxweynaha Grace inay noqoto hoggaamiyaha xisbiga hoggaamiyaha xisbiguna Caladuul waa madaxweynaha soo socda marka arrimahaasa maartii keenaya laakiin waxa la isweydiin karaa war mucaaradkii waddanku meeye meenan ilka qabinin Dr. Khayre waa maasanta Cabdiroon markii aniga waxaan isleeyahay in mucaaradka way jiraan xisbi waxaa jira oo hoggaamiyo nin Morgan Shangara yiraahdaan oo hadda ka horna ay dowlad wadaag wada galeen 2009 isaga iyo Robert Mugabe ana arinkii dhaqaalaha marka aan wax yar ku noqdo hadda soo samatir iyo Dr. Bursalid ka hadlayeen oo kale macna waxa moodaa in waddankaas dhaqaalaha xumada soo samatir waxaan ku raacsanahay in hadda uu xogaa soo kabsanaayo waxa la moodaa marar badan arin dibadda ka timid inay tahay tusaalahan cun qabateen ayaa dalka saaran hadda marka fiirisid dadka cadaanka ah oo eber dhibic 600 ka ahaa dadka ayaa waxay haysteen in ka badan 700 dhulka oo beeraha ku fiican ana qasab bay ahayd markii in wax laga wareejiyo ana markii dhacday marka oo hadda sala ahaan heshiiskii Lancaster House oo 1979 Margaret Thatcher markii isku keenay heshiiska la gaaray heshiiska waxa lagu daray 10 sanadood in dhulka arimiisa la geli karin oo la qaybin karin macna markii ay dhamaatayna sida uu soo samantay sheegay heshiiskii wadamadii yiri qarashkan bixinayna way ka baxeen macna markaasna cun qabateen ayaa la saaray markii hadda sala ahaan in arintu ay dibadda wax ka leeyahay qabateenta waxa keenay waa waantii socota khasab dadkii cadaanka dhulkii looga wareegay dadkii hadda 700 dhulkii oo dhan markii haystaan oo dadkii kale nagaajo u dhimanayaan dowladdaas oo waxbay ku qasbantay inay wax sameeyso laakiin arrinka hadda tusaale in ay qayb dibadda wax ka imaanaya ay shaqo ku leedahay waxa tusaale u ah 2009 markii dowladdu wadaag la sameeyay oo xisbigan mucaaradka dowladdi qaybta looga dhigay dhaqaalihii wuu soo fiicnaaday sababta cun qabateentii laga qaad oo laga wada laakiin waxa loo ogolaaday in adduunkii lama macaamilaan oo hadda marka aragtid nidaamka hata afganbiyada waxa loogu yeerayo laba ayay dadkan u kala saqaar waxay ku leeyihiin waa afganbi fiican midna waxay leeyihiin waa afganbi xun haddii tusaale ahaan oo kale haddaad fiirisid dalka Masar waxa ka dhacday dowlad si dimuqraadiyada loo doortay ayaa waxa afganbiyay military-gi ururka African oo midowga Afrika wuxuu joojiyay suspension ku sameeyay isla markii isla asagii ayaa doorasho qabtay 2013 lagu sameeyay 2014 doorasho iyagii ayaa qabtay waana loo ogolaaday inay dib u soo galaan macna Masar markii waa dal weyn oo amoodid in dhinacaas looga sameeyay marka waxa moodaa qaabka loo arkaa xataa afganbigan iyo wadamada say ula dhaqmaan inay ku xirantahay wadamadan oo dhaqaalaha haysta oo reer galbeedka sida uu arkaan ani marka waxaan isleeyahay ninka la yiraahdo Robert Mugabe oo kale idaacadaha iyo qaabka looga hadlay inis wax qabadkiisii kaliya ahayn laakiin ay tahay un qaabkaas loo arko oo wadamadu u arkaan arinkii hadaan ku soo noqdo gudahooda markii iska yisteen madaxweynaha ku xigeenka tusaale ahaan hadda ninkan nin daaway oo 93 sano jiray hadda fiirisay xataa tabartii iyo ka dhamaatay dastuurka oo Zimbabwe qodobka 94 wuxuu leeyahay madaxweynaha ku xigeenka inuu la wareegay hadduu madaxweynaha dhinto ama shaqadii qaban waayo ninkan madaxweynaha ku xigeenka marka si booska looga qaado waa tii haweenaydii loo sameeyay madaxweynahana ninkan la yiraahdo Mugabena wuxuu yiri madaxweynaha ku xigeenka waa 70 iyo dhowr jir baa la yiri ha laakiin asaga wali waa nin xoogaa isaysto xoog leh
معناه مركي إسلامتان وحد سيد برسول صلى الله عليه أن وحب كسر قيب جلين وأنا ود أن وحب بدن كلها هين وأن هالجين كقيب جين أيها ربتي إن ده تكون ماشي على إن اللي جعلنا وح تصالي حتى هو إذا ما ذي حتى إلى هذا ما ذحته يده سردون كي ودولة دولة ده تكون على ذين جرتي إسك عابن إسك هو حما أين السماين معناها إن إذا ما ذو لو ريجان ويقو أقول هذا يعني معناه قابكاس ولي ما عدا لكن لكن وان با سوت حلبا ايمان كره دكتور مرسليد ان كو درو صاحبدي معارضه غدها وحا كو كا مدخين كخينكي شقده لغا عيب دلك قحي هدبا زيمبابوي كو اه مسافر اس جوغا مرود مدخينها لفتيغيدا واي ادقتا ان ودا هدل ديب لوو سو درو لكن حسابته لغا ما بخين كرو وحا كلو جرا حزبغان ام دي سي او موغان شانغراي او كسوداي waxa kale oo jira oo dadku ay ama yar halmaansan yihiin ama iska indha tirayaan xisbiga Zanu PF waxa ku jira dad badan oo u kala jaban labada dhinac ka soko inay qayb ka yihiin dadaalkan hadda militaryga uu meesha ku yimid oo aan la garan doonin waxa ka soo bixi doona hadii la yiraahdo wada hadallo dhab ah oo hoos ah la wada gelaya waxa ajeeb ahayd war ay ka soo saareen Koonfur Afrika dad kamida dagaalihaniintii u soo dagaalamay xurriyadda Zimbabwe oo taageeray dadaalkan militaryga uu sameeyay marka mucaaradka ugu cadcad hadda marka la fiiriyo xataa marka lagu daro madaxweyne ku xigeenkii ka horeeyay midka hadda la ciiriyay Joyce oo hore ina loo ciiriyay dadka ugu cadcad waxay noqonaysaa Joyce oo laga yaabo inay dib siyaasad ahaan u soo noolaato Morgan Shangirai MDC ka socda iyo madaxweyne ku xigeenkii u dambeeyay oo shaqada laga ciiriyay oo laga yeenay saddex tartan galan laakiin waxa ka horeeyay dadaalkan siyaasadeed ereko for Africa gobolka sadex iyo midowga Afrika ay wadaan ay ah in madaxweynaha balse hoos loogu qanciyo inuu tala dalka ka tago si macmila masafuris diblomaasiyada siyaasadeed in Koonfur Afrika wax la mid ah loo geeyo qadibna noocun kumeel gaar in loo malmalo qof sidaas loogu baxo doorashooyin laga yaabo in madaxweynaha ku xigeen koolo laftigiisa uu daayay 70 madaxa ka bixiyay inuu ku soo baxo waxa jira oo aan aad u hubin mana aan soo akhrinin saaxiibadeena in kaban ba fiicnaan lahayd in uu jiray hal cabaar aba tartan adag oo siyaasadeed oo admudin qaarada la rabay in dib si dadban loogu gumeysto Mareykanka Shiinaha kadib markii Shiinuhu kaga dheereeyay xiriirka Afrika Mareykanka marka dad badan waxay tuhunsan yihiin colaad loo qabo Shiinaha dartii in Mareykanku xataa hadda ugu soo heeli Robert Mugabe inaan meesha laga caayirin hadii ay timaada cabsii in arintan ay Shiinaha ka dambeeyaan oo arinkaas arin weli cad ma ahan laakiin waxaad moodaa in Reco for Africa markan ay soo saarayaan arintaas Dr. Sotter taas meelna ma ku aragtay wax sama noogu sii dari kartaa walaal waxa weeye markii ugu dambeysay tagay Zimbabwe biya dhac weyna Victoria Falls baan aniga caruurtu isku raacnay markan jidka maranno ayaa meel baan doonaynaa inuu leexano ugaadha lagu daawado waxaanu galnay meel laga qodo oo waangi la dhaho laga qodo dhuxushan macdanta ah waxaan qodaya waxa weeyaan kumbaniyaal Chinese ay qodaya meeshii markanu galnay indhaha ay soo baxay caruurta way wadaan way wanaxaan waxa laga nahay waxa weeyaan dhulkaas sida loo gubayo ee loo boobayo khayraadkooga Chinese ku boobaya China waxa ku khasbay Mugabe waxa ku khasbay inuu China eego wax kale maahay waxa weeyaan reer galbeedka nafta u keenay waaye oo ama arruntan dhulka ugu keenay ama wax la mid ah umalayn maayo marka sidoo walaalkay Bursaliid yidhi inay noqonayso Mareykanka Mugabe inay ku sii hayaan meeshaasi laakiin si tan ka digay anigu waxa weeye qoloyinkan opposition game Morgan Shangirai iyo ay wataan waxa weeye waxay la mid yihiin qoloyinkii Kenska unda shaqada ka qaaday Frederick Chaluba Lorin jiray 1992 waxaad moodaysaa qoladaasi Zambiana inay dhaqaalaha dhulka geliyeen marka qoloyinkan xisbiga madaxweynaha ku xigeenkii imika gabadhu hay eriday u maleen maayo inay ku heshiin doonaan isaga iyo qoloyinka ka soo horjeeda hadaan South Africa xoog haya cadaad fayna saarin inay ku heshiiyaan laakiin waxa
aan laga murmi karin waxa weeyaan hadii nidaam yaro edeb leh loo keeno dabkaasi ama Mugabe hasi joogo qof kale hasi wada shaqada rasmiga ama kuwan opposition ka mu'aridka edeb ha loo yeelo aan la oran sidii ri galbeedka Idonian dhaqaalaha la furfuro ajnabigu ha qaato meesha ayaan la oran ee Afrikaanteeda badan ku baabaday hadii taa la sameeyo waxa laga yaabaa in dadkaasi dib ay u soo noolaato oo runtii South Africa iyo Botswana iyo Mozambique iyo Angola iyo waxba dhaafi karaan ayaa suuragal ah laakiin se opposition ka dhaqaalahoogay wadeena qorshaha ah muddo hore gaar ahaan markan deganaa wadanka South Africa laba sanadood horteed wax la oran karo wanaag bay keenin kartaa ma aha laakiin se dadka reer Zimbabwe cadaadiska hayay muddo far badan iyo dhaqaalaha dhacaanta ku dhacday ayaa moodaysa inay indhaha iska qabanayaan wax ka duwan waxaan hay maadaan khayr iyo sharaxay inay ku doonaan noqdaan waa taayib professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo dr Ibrahim Faarax Bursaliid iyo dr Ahmed Cali Khayre ayaa barnaamijka maanta dooda jumcaha noogu faaqiday xaaladda wadanka Zimbabwe waxaa noo soo socda isla warar arinta ku saabsan oo aan ka codsanayo khubarada inay halkaas nooga sii wadaan waxaan sii markaan jeclaan lahaa bal inaan u galo dhageystayaal far badan oo Facebook iyaguna ra'yigooda ka soo dhiibtay oo ay ka mid yihiin dadir oo ka soo qoray wadanka Koonfur Afrika waxa uu yiri hadii aan fikirka ay ka dhiibto madaxweynaha wadankaasi Zimbabwe waa inuu sacsila oo dalkaasi ka qabsoonta doorasho horle Umar Cabdishiid oo isna ka soo qoray magaalada Hargeysa waxa uu yiri xaaladda siyaasadeed ee ka galowsan wadanka Zimbabwe waa mid loo baahan yahay in si degdeg ah lagu xaliyo hadii kale waxay saameyn ku yeelan doontaa buu yiri dalalka dariska Cabdishiid oo isna ka soo qoray magaalada Boosaaso waxa uu yiri anigu waxay la tahay in arinta wadanka Zimbabwe lagu dhameeyo sutanaazul iyo in wadankaasi aan loo horseedin qalalaasa siyaasadeed waxa kale oo qabaa in talada dalkaasi loo daayo madaxweyne Robert Mugabe ilaa iyo intuu ka gaboobayo Cabdimaaji Saleeban oo ku sugan wadanka Ethiopia isna waxa uu yiri waxay la tahay in madaxweynaha dalkaasi uu iska casilo xilka uu hayo haddii kale buu yiri xaaladda dalkaasi ay ku dhameyn doonto meel uusan ka soo kaban doonin Faarax Bashiir oo isna ku sugan magaalada Galkacay waxa uu leeyahay khilaafka ka dhaca qaaradda Afrika waxaadba moodaa inuu yahay xil wareego oo maalinba wadan qabta maantana wuxuu faraha la galay buu yiri wadanka Zimbabwe nin magaciisa ku sheegay Caaqil oo isna ku sugan magaalada Ceergaab waxa uu yiri Zimbabwe waxay u baahan tahay isbeddel ay uma baahno qalalaasa siyaasadeed waxaan oran lahaa buu yiri dantiina halkay ku jirto garta qaar ka mid ah dhageystayaasha ayay ahaayeen waa mahadsan yihiin kuwa kalena waa noo soo socdaan waxaan ku noqonayaa akhyaarta barnaamijka noo falanqeynaysa qodobadiisa waxaanu soo marnay dhowr arrimood oo Zimbabwe aanu kaga soo hadalnay iyo khilaafka jira iyo sida uu ku dhashay iyo sida uu yahay iyo kaba soo qaad in berri ka maalin hoggaamiye kale uu yimaado dhanku doonaha ka noqda ama mucaaradka ama xisbiga Zanu oo doorasho dhacdo oo intaa ka horreysana la yiraahdo bal Mugabe iska sii joog adigu maadaama odaygii cidda tahay hoggaamiyahaas kale haddii aysan noqoto oo xaaladda wadanku aysan ku deganaato oo dhibaato aysan dhicin iyo qalalaaso kale suurtagal ma tahay markaas hoggaamiyaha cusub in uu wax soo kordhin karayo Dr. Samatar aan ku bilaabay walaal waxa weeye maalin waxaan shir ka qayb galay uu joogay madaxweynihii hore ee dalka South Africa ee Mbeki su'aal baan weydiiyey marka President Mbeki waxaan ku yiri bal waa kii Mareykanku ku yimid markaad madaxweynaha South Africa ka ahayd ay ku yidhaaheen waxaan doonanaa in Zimbabwe cunaqabateen xoog la saaro waad ku diiday maxaad ugu diiday wuxuu yiri waxay doonayeen siday xaqiiqdu tahay inay ka sameeyaan waxaan la yidhaahdaa dowlad isbeddel regime change inay ka sameeyaan marka waxaan fahmay buu yiri haddii isagaanu ogolaano walaalkii loo xiiriyo waadna soo qoyso inay noqoto anakana la noo xiiri doono marka waxaan qabaa waxa weeyaan wuxuugaa weli waxa sii nool dalka Zimbabwe institutions ka ama arkaanti dowladnimadu way sii nool yihiin oo matalan iyadoo dadku ay leeyihiin meesha way baabaday ayaan gaari ka kaxaystay wadanka South Africa waxaan wadankoo dhammaan ku soo wareegay jidadku way burbureen baa la lahaa boqol kilomitr baan saacaddii ku socday jidadkii oo dib loo dhisayo wixii loo dhisayo waad arkaysaa inuu soo kobcayo marka haddii institutionskaasi hay gacanta qabtaan kuwa maamulka loo dhiiba siyaasadda waxaan qabaa muddo 10 sanadood dabadeeda Zimbabwe sida horeba aan u sheegay inay qoorta la soo kici koonto si wanaagsan qorto waa dad fara badan dadku waa dad edeb badan dadka reer Zimbabwe tacliintooduna way sarreysaa Afrika inteeda badan way ka sarreysaa hadaad South Africa kale tagtid shaqaale fara badan ood meelayo fara badan ku kala arkaysaa waa Zimbabwean waay marka haddii arkaanta dowladnimada la hago oo la hufo oo saliid dib loo mariyo si ay u badiyaan
waxaan qabaa inay soo kabin doonaan laakiinse haday noqoto ama Morgan Shangrai oo wato waxaan la yiraahdo neoliberal economy oo ay reer galbeedku wataan oo la yiraahdo dawladda ka saara meesho sayladu hay iska socoto sayladu waliga iska socotaa China sayladu ma waday waxa wada dawladda wada marka hadii arkamaha dawladda loo ogolaado inay xoolahi beerihi dhaqaalada la geliyo xoog leh dadku u degi doonaa barwaaqana way iman doonta hadii sahay noqoto ama reer galbeed loo ogolaado habboobaan meesha ama kuwa tuugtay joogey xukumi jiray wadanka ama imika u hanqabtaagaya ha qabsadaan iyo kuna halkii ka sii wadaan inay dibtu sii farabadan doonto laakiinse waxan qaba isbedelkan haduu ogolaado inay arkamaha dawladdu iyo tacliinta dib soo kaado in rajo weyn wadanka uu soo socoto walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay dr khayre waxaanu la soconaa in midalan hadda xisbiga uu kala qaybsan yahay kala qaybsanaantiisaas marka oo qolana ay u aamustay militariga qolana sicad ay ugu sheegtay oo ay tiri suurtagal maaha inkasto codkooda aan la maqal oo ay diidan yihiin talabooyinkan militariga u wado militariga iyo hoggaankooduna uusan ka fogeyn qolyahan xataa xisbiga talada haya zanu b f militariga horta waxaa la leeyahay oo hadda qeybta oo madaxweyne ku-xigeenka garabka oo la socda oo xisbiga zanu b f si oo aan caddayn ay u taageereen waxay u taageereen afgembigan dadka hadda la raadinayo oo dembiilayaasha lagu tilmaamay oo la aruurinayana waa dhinacii g forty gruubkay ugu yeereen iyo gruubyadii kale oo marka ma u malaynayo inay tahay nidaam oo in si fiican wax loogu bedela la rabo laakiin sida guud markaad fiirisid wadanka south africa oo kale wadanka zimbabwe in uu nidaam oo xoogaa shaqeeya uu ka hirgalo waxaa laga yaabaa in ay u sahasho macnaa daris fiican ayuu leeyahay wadamo tusaale ahaan dadka la doorto dhaqaalahooda xoogaa fiican yihiin sida botswana oo kale iyo south africa iyo zambia oo doorashooyin ka dhacaan ayaa daris la ah wadanka haddii marka qeyb ay saameyn ay ku leedahay wadamada haba oo dariska kula ah marka haddaa marka tusaale ahaan afgembiyada meelahay ka dhacaan aada fiirisidna mar walba waxay ku xiran tahay dadka siday uga jawaabaan sida aan horey uga dhawaajinayay markii ciidamadu ay hadda awoodda ay la wareegeen macnaa waa weli oon madaxweynihii meelo in la gegeeyey waa laga yaabaa laakiin awoodda waxaa gacanta ku haya ciidamada ayaa gacanta ku haya macnaa waa afgembi waana si toosa afka loogu dhifanin maahan afgembi waay afgembiga marka markuu yahay inta badan sida oo falceliska dadka waxay ku xiran tahay dowladda siday u arkaan hadda hadaad fiiri sidoo kale burkina faso 2015 dadkii madaxweynaha ayaa wuxuu isku dayay inuu xilligii aada u sii badsado dadkii ayaa ku kacay kacdoon shacab ayaa dhacay dowlad ku meel gaaraha la dhisay ciidamadii ayaa isku dayay inay inqilaab sameeyaan ciidamadii markii inqilaabka isku dayeen inay sameeyaan misana cadaadiska adduunka iyo shacabkii ayaa mar kale kacay marka waxay noqotay ciidamadiin inay arrinkoodii ay u hirgeli weyso turkiga hadda waa ogeyn oo markii ciidamadu isku dayeen shacabkii ayaa iyagana ku kacay hadda marka waxaa moodaa arrinkan in loo arko arrin oo aynan ciidamadii inay si toosa awoodda iyagu ula wareegaan ayna rabin oo qeyb ka mida ay la socoto laakiin awooddu waa wax oo dhib badan waxaa laga yaabaa ciidamadii markii iyagu ayaan joogaanoo amarka hadda laga qaato haduu waqtigu hadda xoogaa sii dheeraado inay macaansadaan oomacnaha arrinta inay isii ballaariyaanna waa wax dhici karta laakiin ani waxaan isleeyahay warsoosoonta ku raacsanahay haddii nidaamka oo dowliga ah hadda waxbarashada wadankaasoo kale nidaamka dadku ay wax qori karaan wax aqri karaan wadamada adduunka ugu fiicanoo ku jira 190 oo dhaafsiisan yahay haddii marka nidaamka dowliga ah oo iyagu ay leeyihiin la xoojiyo wadankaas horumar fiican inuu ka yimaadaa macquula laakiin haddii nidaamkan ah wadamadan hadda awalba ninkan cadaadis ku hayay oo ujeedadu aheyd war meeshan aan boobno sida wadamo badan oo hadda oo dhaqaala haysta oo macdan iyo ku jirto afrika tirsan la rabo macnaa inays wax laga yaabaa wadankii iska noolaada laakiin wax badan isbedelin aad iyo aad baad u mahadsantahay dr khayre dr bursaliid sidee ugu quman oo xiga loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan suurtagal maqaan inay tahay in sidii ugu saxsanayd xikmadda aan u sheegay in inqilaabkii uu shaqeeyo madaxweyne mugabe la yidhahda nuusi joogjooga xafladahaaga sidii maanta oo kale iyo iska tag doorashadii la qabto si markaas african unionkii iyo reer galbeedkii iyo dhinacyadii kale loo qanciyo sida adigaba sheegtay shaki badan baa hadda ka jira inuu shaqayn karo inaanu shaqayn karin waxaad moodaa inaan lagu dhiiran karin meesha ay zimbabwe u socoto waxaa muuqatay in maalmo
عكران أي صوص عدان تضباط دو هداني بل يسيادة نقنين صورك وفي عنا هدا هالباق عنده هذا هالباق وفي عنا دل قادن كرا صور أنسو دوين كرا وحويان سيدا إلى هدير قبل كأوح وأركو دور كدل هدا حدود دلالة دلالة كلا دانين كرا مركز في رسيت هدا وقوي وكلا زامبيا زيمبابوي كسارن bariga Mozambique ba ka saaran galbeedka Botswana ka saaran koofur Afrikaana koofurti ka jirta Zambiana wali ma hadlin Mozambique wali ma hadlin Botswana madaxweynaheeda wuxuu yiri gobolku ma taageersanayn Mugabe inuu awood iska siiyo anuu madaxweynayaal baanahay boqor manniin wa hadal adag oo militaryga ku kaalmaynay halka reer koofur Afrika ay dadaal daran oo ay isticmaalayaan urur goboleedka sadak iyo midowga Afrika iyo hatta kiniisadaha Zimbabwe kiniisada uu weyn ninka haysta si loo helo nooc un xala Mugabe oo faraxsan oo meesho uga bixi karo ayadoo cidna la dabagin la raadsanin isbeddel qurux badan uu ku dhici karo waxa ajeeb ah kale midowga Afrika waxay ku doodayaan in loo baahan yahay waxaan inay Afganbi yihiin laakiin la rabo in degdeg loogu noqdo dastuurinimadii waxay diidan yihiin in Afganbi wax laga shaqeeyo halka Nigeria ayada laftiisa aan la yareystan karin qowd military oo gobolka ka jirta walow aanay sadex shaqo kulahayn oo ay ayadoo ECOWAS tahay haddana uu leeyahay waxa loo baahan yahay in la xurmeeyo dastuurka dadaal kastana lagu bixiyo si dalka looga badbaadiyo shaqaaqad siyaasadeed oo dhacda aanu sawirkaas wuxuu ku siinayaa in Zimbabwe waxa ka socda aan si saani ah loo saadaarin karin laakiin dhinacna nooc xadaarada ay ka jirto walow sida professor Samatar uu sheegay ay tahay hal qoys siyaasadeed oo si uu isu haya laakiin reer Zimbabwe wax weyno kalo ay ka fiirsadaan aanay jirin isku soo wada dub waxa lagu khasbanaan doona in dadaaladan diblomaasiyadeed ee hoos u socda laga wada warsugo maalmaha soo socda dabadada soo socda sidaas darteedna Zimbabwe lagu qanciyo madaxweyne Robert Mugabe inuu ama iscasilo ama uu aqbalo in militaryga markaan lagu kaalmay inay taladoodu iska sii wataan waata bursarid aad baad mahadsan tahay daqiiqada ii hartay waxaan jeclaan lahaa bal professor Samatar inuu bal noso duuduba oo noso maratay fiiriyo waxaan la soconaa haatan siyaasadda waddanka Zimbabwe in ay la leeyahay gudahan iyo gaar ahaan marka la fiiriyaba mustaqbal hubalaan ay gasho waxaan ka dambeeyay oo loo aaninaya madaxweyne Mugabe maanta markii meel fagaaraha lagu arkay iyo ciidamadii oo ninkii wali waan baan kula jirnay wada xaajoodo go'aan dhinacna uusan gaarinin walaal Cabdinuur waxa weeye madaxweynaha iyo ninka generaalka ciidanka hoggaaminaya waa saaxiib hoose hoose weeye dagaaladana way soo wada galeen gobolnimada muddo badanna way wada qaraabeen laba nin oo cadaawad ka dhaxay umaba ekeen shala markay is salaamayeen waa caynkaas weeyaan dadku iyana ku khaldamin taasi marka waxa weeyaan fidmada soo gashay waxa weeyaan gabadhan hunguriga weyn leh Gucci Grace la dhaho waaye markaas taasi haddii laga qabto waxaan anigu qabaa Mugabe isagoo si iska nool oo la ixtiraamayo inuu ama sii joogi doono ama yar looran doono retirement-kii gal waxay soo weegtaa inuu sii joogayo oo dabadeedna la oranayo hal la qabanqaabiyo doorashadii ka dambe dhici lahayd hal la qabanqaabiyo iyadana meesha laga takhalusayo wadaadkii laga eriyay South Africa u baxsaday madaxweyne ku-xigeenka ahaana uu soo noqdo dabadeedna guddi dib loo saaro laakiinse waxa weeye haddii jidka ay marayaan horseedi waayo meel gobonimo xalaal iyo dowlad xalaal ah ay ku timaado oo arkaanta dhista waxa weeyaan militaryga iyo dadka iska himar doona sidoo walaalkay khayr sheegay marka waxaan qabaa waxa weeyaan Mugabe uu sii joogayaa isagoo asturan ayaa meesha laga saari doonaa ama markuu dhamaado sanadka uu haray ama si kala ama xanuun iyo waxba loogu cudur daran doonaa ama xisbigaaba dhigi kara xisbiga waa shaqadii uu ka joojiyay si loo soo gaabiyo xisbiga waxa weeyaan talaabo ma qaadi karo ciidanku una ka ahay halyi ka ahayn walaal professor Samatar ciidanka waa in aad loo fiirsadaa iyo ninka madaxweynaha ahaan jiray Mugabe iyo ninka ciidanka madaxda iyo kuwa ka xigo dhani waa asxaab lillaah iyo ma kala fogaanaya walaal aad baad mahadsan tahay professor Samatar intaas aanu waqti helnay Cabdi Ismaaciil Samatar oo Mareykanka khadka kaga jiray Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid oo Nairobi kaga jiray iyo Dr. أحمد علي خير و استوديها إلى فديب رمشكي أحمد عبدالله السلسل الدبردي وإنتاس وإنو عاوة طني كلان كانت دبرنا بضي